xubnahani isugu jira qoyaanay sidoo kale waxgarad deegaanka soo jeeda bariga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer goor dhowid qayb ka mid ah 40 kulan hadlay gudaha Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in si rasmi ah u soo afmeereen wada hadal in mudaw soconay masuuliyiinta xisbiga cadaalada ee dareelka Cowid isamarantana xiligan go'aansadeen inay isugu biyeeshaan xisbigaasi isamarkana ay la garab istaagaan heliyo hooba xiliga doorashada waxana ka mid ah hadaladoodii sidan si muqiyo miisaan leh u sheegayna dhammaan intan garanaysa bulshada Soomaaliland annagoo ah beelaha Yuusuf Beyde ergooyin ka socda muddona haddii Alla ka dhigaayo xisaabta qaranka hadday tahay xisbi xaakimka hadday tahay wadani hadday tahay haddii Alla ka dhigaayo xisbiga wixid aanu si siyaasada iyo si haddii Alla ka dhigaayo macruufba aanu haddii Alla ka dhigaayo u qiimeynin waxaanu haddii Alla ka dhigaayo wada hadal la furay ballaaran xisbiga wixid wasiida loog yahay soo bandhigay haddii Alla ka dhigaayo arrimihiisi siyaasadeed dhammaantood soo bandhigay wax lagu qancana sameeyay madaxweyne ku xigeenkii u doortay gobolka Sool oo aan hore madaxtooyada u iman markaanu wax badan oo arrimahaas eegnay aanu ku qancanay rukrugnay waxaanu ku qancanay inaanu la furo xisbiga ucid xisbiga cadaaladda iyo daryeelka inaanu la furo wada hadal rasmi ah waanu isla dhowdhownahay in badan waanu isla fahmay isaga waa anagii ka qaxnay wadani waxaan leeyahay xisbiga la yiraahdo kulmiye waa anagii hore uga qaxnay qaxoontiga dhiisha waa anagii ka dhigay xisbiga wadani dooyaan inuu daa ku wada joognay haddaanu ku wada joognayna markii aan aada u fahmi waayey sugaantaan laga dhexli doonaa ay ka muuqan doontaa waxa aanu habeenkii dhaweyto si dooya ugu nibi xisbiga ucid xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ugu nibi wadhay xaraday wixii soo bandhigay hadday buuggii tahay iyo haddii ay haddii la ka dhigaayo raggii meesh ka hadlay tahayba waan ku qaraa lixdeedii oo ku beelan bisha muxaram 16-keedii waxaan jecelahay halkan inaanu bulshada reer Soomaaliland iyo dhammaan bulshooyinta aanu matilo sida waanka siyaasigu uu sheegay inaanu ugu bayaamino inaanu wada hadal mug weyn la jirnay xisbiga ucid baryahanba oo ka soo baxay markaanu baryahan aanu indhaindhaynay xisbiyada qaranka u tartamaya ee kursiga madaxtooyada ku tartamaya oo aan mooday inay nidaam kareemka loo adeegsado oo xagga qabyaaladda iyo istijeeshada ku hawlbadan tahay dalka qaranka Soomaaliland oo aanu garanayno halgan iyo hawshay naga baxday maanta aad mooda inay yacni hawshiiba xag kale loo dhigado halka inuu 19-dii juune dib loogu celiyey waxaanu in badan ka fiirsanaynay in aanu helo ama aanu aragno xisbi u bandhiga ummadda wax lagu qanci karo oo ka fog waxa loo yaqaan qabyaaladda iyo shaqsi jacaylka iyo danaysiga gaarka ah mid aad iyo aad uga fog waxaanu ogaanay in xisbigani uu yahay xisbi ku habboon xaaladda dalka maanta ka jira markaanu aagnay in badan aanu darisnay in uu yahay xisbi siyaasadiisa iyo barnaamijku wataa yahay mid ka saari kara xaalad dalka maanta hal ku jiro kuna celin kara ama gaarsiin kara horumarka Soomaaliland in badan ay ku naaloonaysay oo aan la gaaro ictiraaf iyo markaa ummadda Soomaaliland bilowin jiray markaa xuduudaha Soomaaliland in la gaarsiiyo oo meel walba aanu gaarno aanu qaranno aan noqono jamhuuriyad madax bannaan oo ummadda beelweynta adduunyada wax la qaybsata waxaanu ogaanay ama aanu la furnay wada hadal in badan soconayay iminka oo aanu dhammaan isku wada aragnay madaxda xisbiga Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.